gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi ciro oo warbaahinta kula hadlay hoygu ku degay magaalada hargeysa ayaa xukuumadda soomaaliland ugu baaqay inay gacan deeloodeed u adeegsato beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka sanaag isla markaana ay sharciga la tiigsadaan cid kasta oo lagu helo hurinta shaqaaqadaasi dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka fadhigaab ee ka tirsan degmada eelf weyn iyadoo ramadaan bilaabmayso wuxuu naxdin ceeb iyo dhagxuma ku ahaa qaranka Soomaaliland gaar ahaanna dadka dega degmada eelf weyn waxaanu dhaawacyo lafjab ku ahaa nabadii muddo dheer laga shaqeynayay ee la xiray xaqiiqadii ma garan karo waxaan ku cabiro colaadda eelf weyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran waxa xaqiiqa in colaadaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo uu xoolo raac yahay sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto ilaahay kama dhige dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay boqolaalna way kaga dhaawacmeen kumanaan caruur waayeel iyo hooyooyihiina way ku barakaceen dagaalkaas ama colaadaas ubadka iyo dhallinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sannadood marinayeen dagaal colaad nacayb iyo calool xumo halka ay ka baran lahaayeen diin aqoon iyo ilbaxnimo dhibka eelf weyn kuma koobna intaas waxa uu barmadow oo ur ku taalla ah ku noqotay dhammaan qaranka Soomaaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Soomaaliland ku suntanayd Soomaaliland gudaheeda sheekh iyo shariif uma kala hadhin wax ka qabashada colaadda degmada eelf weyn culimo salaadiin madax dhaqameed xukuumad axsaab ganacsato iyo waxgarad aan goobta tegini oo wanaag ula tegini ma jiro dadaal waqti iyo xoolo badan baa ku baxay sidii nabadaas loo xidhi lahaa sidoo kale waxgarad ka iyo waayeelka beelaha halka ku diriraya ee wada dhashay orod iyo dadaal kuma hadhin waa xusuus inoogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii August 2018kii ay dhexdhexaadinta hoggaaminayeen culimada Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo dhammaan culimadii ugu magaca weynayd Soomaaliland oo afayeena ka ahaa Sheekh Ismaaciil Deeg walaalayaal diinteena Islaamka nabadda meel koraysa oo sare bay dhigtay iimaanka qofka muslimka ah waxay ka horreysiisay nabadgelyada waana tii ducadii rasuulku sallallahu calayhi wasallam ahayd allahuma inaa nas'aluka alamna waliimaan oo macnaheedu yahay in ammaanka laga horreysiiyey iimaanka sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka fadhigaab ay ka waantoobaan colaadda soo jiitantay kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaadhay colaadda eelf weyn oo ugu dambeeyey shirkii samatalis ee dhowaan burco lagu soo gebagabeeyey madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed waa inay heegan buuxa geliso ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas-uulka ah si loo horkeeno garsoorka iyo cadaaladda dhinaca ay doonaanba ha ka tirsanaadeen ugu dambayn waxaan ku soo guraanadayaa hadalkayga maanta weeg murti ah oo ka mid ah gabayadii hadraawi saw nabadiisa haydaada oo sidata uun maaha saw gudowi suurinkaad martaba sabab qarsoon maaha warsame Siciid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa